بسم الله. السلام عليكم. waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowqif muujinayo dowladda federaalka inayna ahayn cidda la tacaamuli karta Somaliland, maamulka Somaliland. waxaan nahay ummad, waxaan nahay Soomaali dhammaanteen midnimo, arrimahan aan ka hadalno ma ahan cidda la hor fariisan karta arrimahan soo socda awgeed. haddii aad xasuusataan kulankii dhex marayay Zelensky iyo Trump, aqalka cad ku dhex marayay Trump oo wax waraaqe ma haysatid dagaalka Ruushka ku qaylinay. maanta haddii ay hor fariistaan cirro wax waraaqe ma haystaan, macnaa waxay la hortagaan ma lahan. ma waxaad leedahay inay saalaan haddii aad dhahdo kale cirro waxaad tahay insaan muslim ah, waxaad tahay sidaan sahyuuniyadda iyo mashruucan walaalahan gumaadayo ummadeena kala qaybinayo ka soo har, shisheeyaha ka soo har haddaad dhahdo cirro si toos ah kugu jawaabi doona adiga iga daran dhinaca shisheeya. kumanaan ciidamo shisheeye oo Burca iyo Berbera iyo Hargeysa jooga ma lahan, laakiin adiga Ugandays, Burundays, Kenyaati, Ethiopian isticmaalka tababaray. macnaa wuxuu kale dhinaca shisheeyaha ha igala hadlin, bal wax kale igala hadal, sababtoo ah dhinaca shisheeyaha adaa iga daran. waana markii ugu horeysay taariikhda bini aadamka ama ugu yaraan aan dhahno 200 sano u dambeysay cid macnaa sheeganaysa midnimo Soomaalinimo, aniga waxaana cidda midnimada matalaysay iyo cidda kale ay ku eedeynaysa macnaha طبعا inay gooni goosa tahay. cidda midnimada sheeganaysa yani Soomaali kama hadlayo, waxaan ka dawladda federaalkan ka hadlayo kala saar. macnaa cidda midnimada sheeganaysa ay tahay cidda ka shisheeyaha badan dhinaca kale. midaas macnaa wuxuu ku leeyahay qodobkaas ani kama yeelay, sababtoo dhinaca shisheeyaha adaa iga daran. qodobka labaad, midnimo soo ma ahan wuxuu ku dhihi doonaa cirro dhammaan dowladaha Afrikaanka ah ee aad u taqaano ciidamada midowga Afrika ee nabad ilaalinta ka shaqeynaya midnimada Soomaaliya ka shaqeynaya, dhammaan dowladahaas macnaha waa dowlada xiriir la mashruuca sahyooniga. Uganda xiriir ay la leedahay waa dowlad Katholiga, Burundi dhibicdaas yarta ah, Kenya, Ethiopia warkooda. teeda kale Ethiopia hadda markii ma ogta Ethiopia wayna shaacinin mooga Somaliland way aqoonsan tahay, baasaboorka Somaliland ad sabab lagu tagaa oo lagu safraa. laakiin siday ahaataba ciidanka dawladdaas ku kala qaybinayso ciidanka nabad ilaalinta dawladda Ethiopia ee ka mid ah ciidamada midowga Afrika ee ka shaqeynaya midnimada Soomaaliya ee isticmaalka Ingiriiska 7 milyan oo ugu talagalay for Somali security. warbaahinteena raqiiskan ka maqan marka bal ani waa arkay wallahi alcadiim ku qaslaan. yani hadda ha u malayn cirrawaha Soomaali wax kasta marka laga soo tago wuu arkaa waaqac wala socda, xaalka sidii wala socda sidaad ku soo bilaabatay iyo waxa aad ku tiirsantahay wuu ku og yahay. walidaalika markaad xitaa isku yani hadda fiir dawladda federaalka markay isku daydo kale inay dhaleecayso way kugu qoslaan. cirra hebel maxay ahayd Faysal Ali Waraabe kan way kugu qoslaan, sababta you don't have any card, wax aad haysata ma lahan. macnaa cidda la tacaamulayso dawladda federaalka maanta ma ahan, waa cid imaan doonto, sababtoo ah dhinac walba adiga lama tacaamuli kartid. shay walba waxaad ku eedaysa adaa uga horeeyo. shisheeye kala qaybinta ummadda kan mش عارف ايش wax walba adaa uga horeeyo. laakiin maalinka tahay ummad maalinka tahay dawlad xalaal 100% shisheeye iyo isticmaar iyo ciidamo la soo kireystay aanan aqoonin, maalinkaas aad dhici kartaa aniga waxaan matalayaa madax banaanida iyo xorriyadda iyo midnimada ee kaale. laakiin inta ciidamada Uganda aad u taqaan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika aad u taqaan iska ilow inaad la tacaamusho, bal way kugu qosli doonaan. wallahi cirro kugu qosli doonaa, wuxuu ku arki doonaa macnaha maadada macnaha qosolka iyo kaftanka waxa laga sameeyo, macnaha materials ay ku arki doonaa wax lagu qoslo dhabna ku yani teeda xataa dhab uma bal xitaa Ethiopian-ka hadda ma taqaanaa Oromada Abiy Ahmed iyo kale arrinka dawladda federaalka dhab uma qaataan markii la tacaamulayaan. macnaha madxaka ala wasni madrasa yani shay lagu qoslo. marka midaas